kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdicaseer guuleed khudbada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay ka warhayeen qaraxii ka dhacay caasimadda garoowe ee maamulkaasi dhinaca kalena madaxweynaha maamulkaasi puntland ayaa waxa uu amray dhammaan laamaha ammaanka ee maamulkaasi in ay sugaan amniga deegaanada maamulkaasi mas-uuliyiin heer wasiiro ah ayaa maanta waxay dhagax dhigeen qaybo ka mid ah garoonka stadio muqdisho ee kubadda cagta lagu ciyaaro ama tuulada sportiska sida u taqaan ciidamada ammaanka ee maamulka puntland howlgallo waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada garoowe goobaha la isugu yimaada sida maqaayadaha iyo weliba hoteelada ayaa lagu mamnuucay amar ka soo baxay maamulka gobolka banaadir guddi heer qaran ee ka hortaga cudurka coronaviruska ee somalilan ayaa waxa ay la kulmeen qaybo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada maamulkaasi sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobada kusoo korra intaan ku gudi jirno iyo qodobo kale haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook youtubeka shabeelle tv waa hagaagayn daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani oo shir jaraa'iid ku qabtay magaalada garoowe ee caasimadda maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in uu ka warhayay qaraxaasi islamarkaana laamaha ammaanka ay ku raad joogeen dani ayaa intaasi ku daray in puntland ay ka warhaysay xogta qaraxaasi balse uu dhacay xilli ay ku raad joogeen laamaha amniga ee maamulkaasi haddaba dhinaca kalena waxa uu amray dhammaan laamaha ammaanka ee maamulkaasi in ay adkeeyaan nabadgelyada deegaanada maamulkaasi inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun waxaa marka ugu horeysa tacsi u dirayaa dhammaan dadka soomaaliyeed gaar ahaan reer puntland si gaara qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday guddoomiyihii gobolka nugaal waxaan ilaahay subxaanahu watacaala uga baryeenaa inuu naxariisti janno uu ka waraabiyo intii ku dhaawacmatana ilaahay u boogadhayo runtii waa far argagixiso oo aada u fool xun oo aan marnaba la aqbali karin waxaan aada iyo aada uga xunnahay falka noocaasa inuu magaalada garoowe ka dhaco waa qadar eebbe waxaase ilaahay idinkiis rajaynaynaa wixii waxaa geystay iyo wixii ka dambeeyey in ay cawaaqibta ay leedahay arintaas ay mutaysan doonaan puntland waxaa lagu yaqaanaa dadkeeda iyo dowladeedaba inay amnigooda iyo danahooda ka shaqeeyaan waxaa ballan nagu ah inaan cirib tirno lana dagaalanno nooc kastoo argagixisa ay leedahay cabsi iyo baqdinna aysan na gelin waxaan aada uga tiraanyansannahay guddoomiyaha qaaliga ah oo runtii amniga muddo badan kasoo shaqaynayay markiisii horena ciidamada puntland ka tirsanaa nin geesi ahaa tiisii baa gashay waan ka tacsiyana waana kana tiraayansannahay laakiin namana cabsi gelinayso nagamana baajinayso inaan dadka noocaasa ciribtirkooda aan qeyb ka ahaano waa aafo caalami ah oo adduunka o dhan ka jirta gaar ahaan soomaaliya xoog ku leh laakiin dhacdada xalay ka dhacday garoowe iyo dhacdooyinka puntland kusoo noqnoqonayo waa dhacdooyin runtii aragtidooda leh dadka reer puntland waa dad dhiifoon laakiin waxaad moodaa in waqti lagu bixiyey in amnigooda iyo khalkha la geliyo waxaan ilaahay idankiis ka rajaynaynaa annaga iyo shacabkeena isku duuban inaan dadka noocaasa aan meel la yaqaan uga soo hori doonno haddii ilaahay idan ka bilo dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in aan tallaabo taas iyo kuwa lamidkaba aan uga hortagayno kuna
عربتنا إنان كهول قلنا هديلا هذا كديو شركة شلي دولة أيالاتي وجودية للدجالن كعذر كورونا فارس كأمني قلنا بضبة أن كوضع يالنا رنتي وحيابها عن آد حقوقه دوه لين وحيا هيت إن دت شر وضع يال أي برتل ما ميسنا عيان إني كفاءة إستان وناج يهرو مركب بنتلان أي جارتي دت كحن شعب كان إني نقدان شعب ديدن ظلمي شعب ديدن أرجع حسيه شعب سفدوبا وحي موجنا يسا دت كن نوع عاسو على ود النوع عاسوته حقوقه دوال هليني ديار جرو الدول دواء وجري لكن تحل دعاء قدر دعاء بأحد لكن وحي أحد فل حكتي سنة ما المه كان لأغا لقرات جوغي وحي إدمانا بعد دعاء لكن نحن شيئنا ددوينا هرير بنتلان دولة دودو إن ديار وطهي إن أي أرنتاس كشقيسو وحن إيغانا كوعد سنة إن أي دولة دا سدو أولا شقيان لامها أمنيغا een go'aanada iyo warsaxaafadeedka aad ka dhahan doontaan warbaahinta waxa ku soo baxay qodob dhowr ah oo ugu muhiimsan yahay in dawladda hay'adaheeda oo dhan loo jeheeyo muddo soo socota inta laga hubinayo laba xaalo xaaladda cudurkan oo runtii isaga naftirkiisa amniga saldhig u ah oo khatar nafeed iyadana ku wajahan in si adag looga shaqeeyo sidii dadka amnigooda iyo badqabkooda jireed iyo caafimaad iyo nololeedba loo sugi lahaa waxa ay dawladdu qaadatay tallaabooyin ku aadan arrimahaas oo ugu muhiimsan in hay'adaha dawladda loo jeheeyo sidii ay uga hortagi lahaayeen xaaladaha amni xumo ee sababaya argagixisada iyo cudurka coronavirus labadaba waxay soo saartay awaamir dhowr ah oo ugu muhiimsan tahay dadka si loo ilaaliyo naftooda in ay u hoggaansamaan tacliimaadka ama fariimaha ka soo yeeraya gudiga la dagaalanka coronaviruska oo ugu horeeyo in ay ilaaliyaan isu soo baxyada iyo meelaha ay joogaan isu imaanshaha iyo waxyaabaha sababi kara caafimaad darrada lagu kala qaadi karo xanuunkaas waxay dawladdu soo rogtay in la joojiyo dhaqdhaqaaqa oo dhan lixda maqribnimo ilaa iyo shanta aroornimo kowda bisha soo socoto wixii ka bilowda waxaa muddeysan ilaa iyo 15 April inta aan ka hubinayno xaaladda caafimaad ee geyigeena sida ay tahay haddii loo baahdana kor ayaa loo sii qaadi doonaa waxaa sidoo kaleeto ciidamada dowladda oo dhan heegan loo geliyey in ay amnigana sugaan awaamiirta ku aadan coronaviruska iyo sidii dadka ay maaragtay uga wacyigelin lahaayeen ama uga shaqeyn lahaayeen ama ula shaqeyn lahaayeen hay-adaha ku shaqala iyagan in loo jeheeyo waxay dawladdu qaadan doontaa insha allah tallaabooyin arrimaha ku saabsan oo ay ku xakameynayso dhammaan dhaqdhaqaaqyada isu soo baxyada waxay abuurtay sanduuq ay ku shubtay dhaqaalihii ugu horreeyey eena rajaynayso dadka muxsiniinta iyo dadka Soomaaliya caawiya in ay ku soo shubaan maxaa yeelay khatarta xanuunkan uu leeyahay iyo awoodda dawladda Puntland ay leedahay runtii wax isku dhigma maaha ilaa hadda waxaan abuurnay xarumo karantiin waxaan diyaarinay tababaro shaqaale waxaan howlgelinay hay'adihii dawladda oo dhan inay arrintan ka shaqeeyaan waxaan xakameynay dhammaan waxyaabihii sababi karay intii karaankeen ah laakiin sidaas ay tahay awooddeena dhaqaale weli ay kooban tahay waxaan rajaynaynaa iyadana dadka reer Puntland guud ahaan inay ka wada qayb qaataan annagoo og dad fara badan oo reer Puntland oo dibadaha ka soo caawin jiray ruuxadooda inay duruuf adag ay ku sugan yihiin guryahoodii joogaan aysan shaqeyn dakhligooda uu isdhimay culayskaas guud inaan wada diyaar garowno sidoo kaleeto waxaa si ku meel gaara loo joojiyey cashuurtii sales tax-ka ahayd oo ahayd inay bishan koodeeda bilaabato sababahaas aan rajaynayna inuu koror ku dhaco sicirka annagoo ka taxadareyna waxaan sidoo kale ganacsatada ka codsanaynaa in aysan ku kordhin badeecadaha daruuriga ah iyo nooc kasta ay yihiin dadka uga faa'iidaysan fursadda maxaa yeelay qofkii ganacsataa oo markan oo kaleeto qof dhiman ka faa'iidaysta
maalkiisa iyo xoolihiisa ilaahay barakeyn maayo marka waxaan kula dardaarmaynaa inaysan ka faa'iidaysan fursadaha noocaas waxaan sidoo kaleeto fariimahayaga ku jirta in kaydka Puntland yaala loo hayo dadka reer Puntland wixii kaleeto oo lasoo waaridi karan in lasoo waarido si dadka khatartan oo cabsi badan laga baqayo inay bilaha ay sii soconayso inay sii kordhaan ayaa waxaan rajaynaynaa iyadana in diyaar garow aada u adag ee laga yeesho. Muhiimadda war-saxaafadeedka ayuu ku qoran yahay xooggiisu. Waxaan rajaynaynaa hay-adaha amniga iyo hay-adaha dowladda dhammaan inay awaamiirtaas ay fuliyaan si habsami leh ay ula socdaan. Dowladduna shaqadeedu xooggeedu wuxuu noqon doonaa guddiga arrimahaas ka shaqeyn doona iyadana oo ah heer madaxtooye oo anigu aan guddoomin doono. Waxaan si dhow ula socon doonaa ama shaqooyinka kaleeto oo dhan u joojinay inaan xoogga saarno amniga dadka muwaadinka reer Puntland si uu badqabkiisa uu helo intii karaankayaga ah. Dareenkaasaan la qaybsanaynaa. Waxaan u sheegaynaa khatarta xanuunkan inuu sii siyaadayo, khatarta uu kusii badanayo Afrikana baqdin badan laga qabo, khaasatan geeska Afrika. Kaysas badan oo Kenya way korbay usii kacayaan, Ethiopia korbay usii kacayaan, xuduudaheennu weli siba isugu yaacsan yihiin. Inkastoo Puntland ay goosatay in dadka degaanada kasoo galay la xanimo wixii iyadana maanta ka dambeeya, waxaan aada u rajaynaynaa dadku inay meelahooda ku nagaadaan. Soomaalida nin walba meesha uu joogo inuu ku nagaado ayaa ah sida ugu wanaagsan ee ka hortag loo samayn karo. Socodka faraha badan in la iska daayo, kuwa dibadda jooga inay guryahooda joogaan, kuwa gudaha jooga inay joogaan, in wixii lagama maarmaan oo dhan ay dib u laalaan. Annagoo duruufta dadkeenna qadarinayna, dad badan oo xoogsata ah waxaan rajaynaynaa iyaga oo quutul daruurigoodana raadsanaya, laakiin inay aada u taxadaraan, xirtaan qofkii shaki iska qaba aaladda ama maaska afka lagu xirto, dadka inaan la salaamin, gacmaha in si fiican laysaga dhaqo, in si maaragtay taxadar leh loola dhaqmo xaaladan caafimaad, in guryaha iyo meelaha ciriirka iyo caruuraha iyo dadka dhan oo wada waayeelka ah inaan la isdhexgelin intii la kari karo, intii la kala fogaan karo. Kulamada aan laga maarmi karin in meelo furan lagu qabto, in meelaha xiran iyo dadku ay isku qaadsiin karaan ama isku dhow yihiin xilliga ay wada hadlayaan in aada looga taxadaro. Waxaan bulshada reer Puntland dhammaan ugu baaqaynaa in ay gacmaha isqabsadaan, inay u diyaar garoobaan dagaal aan dhammaad lahayn oo mar walba taagnaanayo, maxaa yeelay horumarku mar walba wuxuu u baahan yahay sacyi iyo dagaal joogto ah marba xeeladiisa leh. Hadda waxaana haysta waa Al-Shabaab iyo coronavirus, labadaas ayaa waxay noo yihiin hortabinta koowaad ee dowladda Puntland iyo dadkeedu ay rabaan inay iska caabiyaan. Siday hore ugu guuleysan jireen cadowyadan ayay ugu guuleysan doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrinta caafimaadku runtii walwal badan bay nagu haysaa, waa xanuun Ilaahay naguma keenay ka daran argagixiso kasta oo ay adag tahay xakamayntiisu. Sida aan ka arkayno dalalka hadda waxa ka socda, waxaan arkaynaa dalalka qaybtood oo horumarsan oo dhaqaalahoodu u kubaxsan yahay ama awooddooda iyo imkaaniyaadkooda ay fiican tahay in maalmaha qaybtood wax kun qof ku dhow ay maalintii dhimanayso. Arrintaas runtii cabsi weyn bay nagelisay. Waxay u baahannahay dadkeenna in aan hadda awoodda aan leenahay waxa waa inaan digniin iyo ka hortag samayno. Xaaladdaas waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo keeno, Ilaahay inuu naga hayo. Aada baad u mahadsantihiin inaad fariimaha iyo tacliimaadka ka imaanaya dowladda inaad qaadataan baan rajaynaynaa haddii Ilaahaydmo awaamiirtuna siday tahay loo fuliyo. Ciidamada amniga iyo guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka waxaan faraynaa dhammaan awaamiirta soo baxda si dowladnimo in loo fuliyo oo aan dib u dhac lahayn oo layskula xisaabtami doono. Dadka dowladda mas-uulka ah, awaamiirtu waa inay siday tahay u fushaa, lagu khasbaa danahoodana way wax danta ku jirto. Ciddii diidana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaada. Aada baa u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. weli waxaan kuda jirnaa arrimihii Puntland. Dhinaca kalena ciidamada ammaanka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi ayaa waxa ay howlgallo dad badan lagu soo qabtay ka fuliyeen qaybo ka mid ah magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay magaalada Garoowe xarunta gobolka Nugaal ay ka bilaabeen howlgallo kadib markii xalay halkaasi uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah. qaraxaas ayaa waxaa ku dhintay guddoomiyihii gobolka Nugaal, waxaana ciidamada oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan lagu arkay iyagoo howlgallo ka fulinaya xaafadaha qaar ee magaalada Garoowe.
goob joogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay galeen guriyaha qaar hasay yeeshee halka ugu badan ee howlgalka uu ka socday ee taagaarka xaafadda ku dhowdhow halka uu qarax ka dhacay hasay yeeshee aysan jirin dad wali lagu soo qabtay howlgalkaasi taliyaha ciidanka booliska Puntland jeneraal Muhiiddiin Axmed Muuse wasiirka arrimaha gudaha ayaa si wada jir ah waxay u sheegay inay hayaan xog ku saabsan qayb ka mid ah qofkii isqarxiyay waxa socda baaritaan lagu jiro xaaladii maaraynta qarxaas ka dhalatay iyo cidii ka dambeysay qofka hadda isqarxiyay macluumaadkiisa qayb ahaan waa la hayaa waan lagu daba jiraa in la helo tafaasiil inta ka dheeraya sida la xusayba waxa laga rabaa dadka reer Puntland meel ay joogaanba in arintaas dhibaatooyinka ay geysanayaan dadka sharwadayaasha in laga feejignaado in loo diyaar garoobo haddii la hayo in la iska dhaciyo oo meel looga soo wada jeesto isla mar ahaantaasna in ay dadku la wadaagaan hay'adaha amniga booliska iyo hay'adaha kala duwanba waxa la wixii ay xog hayaan ee arrimaha la xiriira la iskana kaashado dowladana haddii la hayo waxa ka go'an in arrimaha ka dhacaya ee dhacdooyinka ka dhacaya magaalooyinka Puntland oo hadda tan caawa dhacday caasimadda garoowga ka dhacday ugu dambeysay in laga falceliyo tilaabooyin laga qaado dadka reer Puntland haddii la hayo nabad ku noolaadaan aad iyo aad u mahadsantahay xaaladda magaalada Garoowe ayaa saakay degan waxayna ka duwan tahay maalmihii hore ee la soo dhaafay waxana magaalada laga dareemayaa howlgalka ciidamada iyo nadiifinta goobta uu qarax ka dhacay kulan gaar ah oo ay wada yeesheen madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo gudiga amniga gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu shaaciyay in heegan la geliyo ciidamada amaanka maamulkaasi waxana lagu amray laamaha amniga inay cududooda isugu geeyaan sugidda amniga iyo kortaga cudurka coronavirus go'aan ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in heegan lagu geliyay ciidamada kala duwan ee Puntland waxayna ku soo aadayaa xilli qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Garoowe oo lagu dilay gudoomiyaha gobolka Nugaal waa hagaagayn daawad yar wali waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira waxa kamida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo kaga qayb galay madaxda dalalka iga jir degdeg ah oo ay kaga arinsanayeen qatarta cudurka corona ayaa ka warbixiyay dadaalada mideysan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u istaageen ka hortaga cudurkan shirkan oo ahmed madaxdu ay ku xiriireen mareegta gaarka ah internetka ama video conference ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu kala wadaagay hoggaamiyasha kale ee dalalka IGAD xaaladda badqabka caafimaad ee dalka halista muuqata ee ka dhalan karta cudurka corona iyo baahiyaha qalabka caafimaad ee muhiimka ah daryeelka bukaanada cudurkaasi in uncertain time for the world as a whole The international response to the coronavirus is commendable, but it is indicative of how unprepared the world was for an epidemic of this kind. Our global collective response, which includes targeted public information campaigns, social distancing, closure of public spaces, institutions and businesses, restriction to physical movement and quarantine of affected patients is also a sign of how little we actually still know of this deadly virus. Accordingly, what matters more than anything else today is cooperation, collaboration and common actions in keep each of us citizens safe. In Somalia, we have 3 reported cases of coronavirus so far, and we have since taken all necessary measures and policy actions to combat and mitigate these effects and impact. While the Federal Ministry of Health and Federal Member States health teams and experts are doing a great job on the ground,
still Somalia is vulnerable to health emergency in this scale because of the infancy of this health system, of its health system and infrastructure, which are only now starting to take shape. I wanted to thank Dr. Abiy for distributing the testing case. Hoggaamiyasha IGAD ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka lagu garab istaago dadaalka ay ugu jiraan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka koronaha, sidoo kalena waxay isla qaateen in lagu dhiirigeliyo xirfadlayaasha caafimaad ee ka soo jeeda dalalka IGAD ee ku sugan qurbaha inay ka qayb qaataan samatabixinta dadkooda. Dhinaca kale, waxay isla garteen in la sameeyo qorsho isku dubarid iyo xoojin iskaashi dhammaan wadamada IGAD ay kaga hortagayaan cudurka corona, iyadoona la isdhaafsanayo khibradaha qorshaha wacyigelineed iyo guud ahaan xogta ku saabsan cudurkan. Madaxda iyo hoggaamiyasha ka qayb galay shirkan ayaa diiradda saaray hanaanka loo aasaasi lahaa sanduuqa dhaqaale ee heerka IGAD ah, kaas oo wax looga qabanayo xaaladda degdega ah ee la soo gudboonaaday dalalka gobolka. Shir degdeg ah IGAD ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha ku-xigeenka koowaad ee Koonfurta Suudaan Mudane Riek Machar, wasaaraha dalka Suudaan Mudane Cabdalla Xamduug, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, xogeyaha urur goboleedka IGAD Weka Gabyaga, madaxweynaha Soomaaliya ayaana qadka internetka ee qaabka video conference ah shirkan uga qayb galayay. Sida wararkeena iyo barnaamijyada ku daawanayseen, mas'uuliyiin heer wasiirro ah oo ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen qayb ka mid ah garoonka kubadda cagta ee stadium Muqdisho. Qaybaha inta badan dhagax dhiga ayaa waxay tahay qaybta tababarka ama calaamadaha ay ku qaataan ciyaartoyda iyo qayb kale oo muhiim ah kaa oo lagu talagalay in lagu dhameystiro garoonka. Dhowaan ayay ahayd markii garoonka la dhigay rooga cagaaran ee lagu ciyaaro sport ay kubadda cagta, iyadoona hadda la leeyahay xilli gabagabaha ayuu marayaa in xariga laga jeeto markaana uu dib u bilaabo howlihiisii muddo 30 sano ah kadib. Garoonka kubadda cagta stadium Muqdisho ayaa waxa uu ka mid yahay garoonada ugu waaweyn ee Soomaaliya, iyadoona bilsamaadkii lagu ciyaari jiray ciyaaro heer caalami ah. Haddaba munaasabadani dhagax dhiga waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, hoggaansimaha iyo dhammaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, xubnaha guddiga 60 guurada iyo 20 guurada, xuska 20 guurada iyo 60 guurada. Asalaamu calaykum dhammaan miidiyaha kooxda runtii sharafta leh ee nooga qayb gashay tartanada caalamiga halkan maanta nagula sugan. Marka ugu horreysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa wasiiradu sheegtay, maanta halkan waxaa jooga wasaaraddii dhallinyarada iyo isboortiga iyo madaxdeedii, waxaa jooga xiriirkii kubadda cagta Soomaaliyeed iyo madaxdoodii, waxaa jooga xubno dhowr iyo 20 iyo ka badan oo ka socda guddi loo magacaabay inay weyneeyaan 60 guurada qaranka Soomaaliyeed iyo 20 guurada markii dowladda Soomaaliya burbur kadib dib loogu soo yagleelay carte. Waxaanu la dabaaldegaynaa wasaaradda isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo runtii sidaa wasiiradu sheegtay, annaka dowladda nabad iyo nolol ay hoggaamiyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waxaa naga go-an sanadkayagii 4aad annakoo galnay inaanu dadka Soomaaliyeed tusno waxqabadka dowladda intii ugu badnay.
waxaanu doonaynaa inaanu dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah 173 iyo ka badan shacabka Soomaaliyeed inaanu tusno inay soo noqotay sharafkoodii dowladnimadoodii xarumahoodii kuwa gaarka u lahaa inay ku ciyaari jireen iyo sharafkii dowladnimada Soomaaliyeed inuu soo noqday qabkii Soomaaligu inuu soo noqday gudaha iyo dibad maanta dowlad fiican oo rajo leh ayaa jirta aad u fiican waxaana loo xil saaray muddo ka hor iyadoo aan ay waxoogaa naga xigto ama dhowr bilood ka hor xuskii lixdan guurada in marka horese lixdan guuradu ay tahay sanad xidhmo weyn oo sanadeed oo lagu qiyaaso qofka ama bulshada jiritaankeeda muddo waayeelnimo ah ayaa naloo diray maadaama aynu waxoogaa hoos u dhacnay oo doorkii aynu ku lahaan jirnay afrika iyo caalamka burbur iyo qabyaalad iyo isdil waxay inoo keentay aynu waxoogaa hoos u dhacnay in markaan la taagan yahay xilligii si guu fiican dib loogu soo kabtay dowladnimadiinii soo noqotay adduunkii layna ka tixgelinayo dowladdu awood u leedahay inay dadkeeda wixii hadda ka dambeeya mas-uul ka noqoto sidaa haddaba ay uga tahay dhallinyaro badan oo caalamka ku xidhnay dowlad heleen oo markii ugu horreysay 30 sano la soo daayey waxaanu ku heshiinay ama qorshuhu yahay guddiga iyagana oo wasiiraduna ku jirto naloo xil saaray inaanu xukuumadda oo dhanna lagu amray inaanu muujino waxqabad aad u jeedaan xarumaha ugu waaweyne la furi doono lixdan guurada waxaa ka mid a muqdisho stadium maanta waxaynu dhagax dhigaynaa 4 xarumood oo sidaa la sheegay xaruntii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed hoteelkii stadium muqdisho iyo 2 garoon oo yaryar oo tababar ay ku soo qaataan intaanay dabaasha weyn gelinin dhallinyaradu ay ku qaataan tuuladan ciyaaraha in dib loo sameeyo hadday tahay footballkii hadday tahay basketballkii hadday tahay garoomada yaryar ee lagu soo diyaar garoobayey kulli in dib loo sameeyo runtii wasiirada Khadiija iyo wasaaraddeeda iyo xiriirka kubadda cagta oo dalad iskula jira oo dhallinyarada Soomaaliyeed inay rajo u abuuraan caafimaad u abuuraan wax la yihi maskaxdii fayow ayaa wax hogaamisa marka qofku haddaanu dhaqdhaqaaq samaynin ma fayoobo unugyadiisa iyo dhiig wareeggiisa oo dhan baa mushkula ku jirta marka caafimaadku wuxuu ku jiraa in dhaqdhaqaaq la sameeyo dhallinyaradu fursad helaan meelay ku ciyaaraan helaan ayay ku jirtaa waa aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa hawsha weyn ee ay hayaan iyo sidaa wasiiraddu sheegtay wareegto prime ministerka ka soo baxday hay-adaha dowladda uu ku amray in mid waliba xarumihiisa dhiso isxilqaan ku dhiso wax bulshada Soomaaliyeed la kaashado inay noqotay wasiiraddii ugu horreysay xarumo waaweyn ma waliba tahay meel qaabilsan dhallinyarada Soomaaliyeed oo dowladdan nabad iyo nolol u ah bilar inay dhallinyarada dhisto si ay berri u noqdaan hoggaankii Soomaaliyeed niyaddii Soomaaliyeed inay noqdaan marka wasiir iyo xiriirka kubadda cagta waxaan idin leenahay hambalyo anigoo ku hadlaya magaca guddiga oo idinka laftiina ka tirsan tihiin mashruucyadan waaweyn aad ummadda Soomaaliyeed dhallinyarada u samayseen rajada markii stadiumka la furo aynu heli doono dhallinyartaasi 30 sano waxaa lagu dhihi jiray waa homeless waa guri maleh sidii qof aan guri lahayn oo qaxooti weeya la dhihi jiray jabuuti baa hoosti garayn jirto dal walaalaheena hadda kadib iyagaa dad hoosti garaynaya halkanay keenayaan wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii dhagax dhigeen halkaasi waxa ay sheegeen muhiimadda ay leedahay ciyaaraha markaana waxa ay sidoo kale ka taariikheeyeen muhiimadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed garoonka kubadda cagta stadium muqdisho wasiir Khadiija Goore halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay tilmaantay in sportiska uu qayb ka yahay isdhexgalka bulshada isla markaana ka wasaarad ahaan ay ku guuleysteen in garoonka oo muddo burbursanaa isla markaana ciidamada AMISOM hoy u ahaa muddo dheer hadda yahay mid lagu cayaari karo isla markaana bilicdiisa iyo horumarka xilligan ka muuqanaya uu yahay mid aad uga duwan muddadii 30 sano ahaa oo dalka burbursanaa sida uu ekaa garoonka bismi illaahi raxmaan raxiim waxaan taagannahay qayb ka mid a ama barbar ka mid a ama dhinac ka mid a garoonka ciyaaraha ee muqdisho stadium guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda
iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed ahna gudoomiyaha 20 guurada ee dib u urashada qaranka Soomaaliyeed wasiirka warfaafinta horumarinta dalxiiska xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye dhammaan xubnaha gudiga heerka sare iyo gudiga farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo maamulka wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo ugu horeeyo agaasimaha guud agaasimo waaxidyada iyo la taliyaasha ciyaartoydeenna da'da yar ee ah tiimkii nooga qayb galay ciyaartii Eritrea oo halkan ku sugan saxaafadda qaybaheeda kala duwan ee dhammaan maanta waxaan u taagannahay sida aad ku aragtaan boorkan munaasabad dhagax dhigis oo ah mashruuc horumarineed oo lagu horumarinayo isboortiga Soomaaliyeed anigoo ku hadlaya magacayga magaca olombikada iyo gaar ahaan maanta xiriirka gaarka u leh munaasabadan mudane gudoomiye waxaan ka duuleynay wasaaraddu ay hormuud ugu tahay sida faritaanka ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo ah in wasaaraduhu ay si isxilqaan iyo isku tashi ah ay u dhistaan xarumahooda wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyadoo taas ka duuleysa waxay bilowday maanta in uu mashruucan furo u noqdo in aan dhisanayno xarumaheen mashruucan saddexda wajiis isku jira waa in headquarter-ki ama xaruntii dhexe ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo sida naqshadaasi ka muuqato dhinacan naqshada ka muuqaa dhinaca headquarter-ka oo uu yahayna waa kan halkanina waa laba garoon oo waxay leeyihiin kubadda cagta ay ku sii qaataan tababarada ama alimiintada na waa kan halkaasna waa hoteelkii caanka ahaa ee Stadium Muqdisho oo isaga ku jira mashruucan saddexdaas oo dib u dayactirka lagu sameynayo iyo headquarter-ka oo dhismo cusub ah oo aan dhulka aan halkan ka siinay sida ay garoomada kale ee caalamka ama Afrika gaar ahaan ay ugu leeyihiin waa fursad ay noo tahay waana ku faraxsanahay mudane gudoomiye inaan noqono wasaaraddi bilowday inay si isxilqaan iyo isku tashi ah ku yeelato wasaaradda iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaana hirgelinaya mashruucan waxaana bixinteeda iska leh caalamka oo garab naga siin doono insha Allah. Guddiga heer qaran ee ka hortaga u diyaar garowga xanuunka dunida afeeye ee coronavirus ama COVID-19 ee maamulka Soomaaliland ayaa kulan waxa ay la yeesheen saxaafadda madaxa banaan ee ka howlgashay deegaanada maamulkaasi. Haddaba gudoomiyaha guddigaasi oo jeedinayay argagixisa ku qabtay ayaa waxa uu faahfaahiyay waxyaabo badan oo la xiriira qaabka wacyigelinta warbaahinta uga qayb qaadan karto cudurka coronavirus ama COVID-19. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مضان يا ليمر وهيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامتا كدد إلا إبا مهلا ما أنتا كان سبوكين كانين نغو أفال قبنا خريتينين إنا إلهي نغو وضو أفال قب كاسي وإنو ما أنتا شكولي من ذي سيدا وسيرو يليش أغاني inaanu aafadan aalam ku soo kororday xanuunkan sida degdeg ah u fidaya ee saameyn badan ku yeeshay adduunyadii gaar ahaan dalalkii ama dhaqaale ahaan u dhisnaa ama caafimaad ahaan u dhisnaa uu ku horreeyay runtii ilaa imikana maasay maare loola yahay lana arkay inuu soo fidayo
oo maanta qaaradda Afrika ku noolahay u dheeda uu soo galay haba ku yaraadeen gaaraan geeska Afrika runtii weli calaamadiisu ku yarihiin. Haddana inagoo Ilaahay tala saaranayna waxaynu ku dadaalaynaa sidaynu maartay isku bambaarin lahayn ama isku wacyigelin lahayn. Waxaan maanta idinkayda ku yeernay inaan hawshan laydinka lahayn oo maanta markay dhibta intaa leegi soo fool leedahay inaan hawshan la kala lahayn qaranku sid u dhan yahay qof walba inaga midana mas-uuliyad wadareed bayna waa saaran. Mas-uuliyad wadareed yaana waa saaran inaan mas-uuliyaddaa wada yeelayno baa horta adigiisu aan maanta idinku nimidnay oon isku sheegno inay mas-uuliyaddaasina waa saaran tahay oo haatu aan la isku rarici karin tu aan la isku dhaleecayni karin tuaan cid lagu ceebayni karin mid la tahay laakiinse tu la isku tilmaami karo wixii la arko inuu maarta raayi wanaagsana ama talo qof ku hayo in la isku tilmaamo si togan la isku tilmaamo laakiinse mar walba waxaan wax tabanaan laga dhigin yaanu isku nimidnay waxaan dhammaan leenahay idinka iyo ummadda reer Soomaaliyana maqlaysaba hawshan culays yaa maad ka soo socda haddii aynaan ka maanta ka diyaagaroobin inagoo Ilaahay baryayna Ilaahayna tala saarayna waxaan marka koowaad waxaan noqonaynaa talada Ilaahay baan noqonaynaa waynu xaq Ilaahay u noqono oo inteeni maanta waxyaabaha fawaaxishka iyo macsiyada iyo maarta xaaraanta iyo wax kii ku jiray inuu qof walba Ilaahay soo toobad keeno hanuunka waxa loo arkaya horta runtii hay ahaaday haddana in addunyada lagu kala sifeynayo oo maarta Ilaahay ku kala maydhayo iyuu muuqdaa kow inay niyadeena wanaajisano waa wanaagsan waa kow laba sida wasiiradu sheegeen runbayda isku sheegeenaa runbaan ku dhaqmaynaa been ku dhaqmayno itaalkeenna aqoonteenna waxaynu haysano waynu wada ognahay wixii run aynu isku sheegeyna idinka ku dhiino runtaa ku dadaashaa ma loo baahanya taas waxaan leenahay waa inuu midowno hawshaa iyalla ummadda reer Soomaaliya idinkii intii la hor joogta iyo ummadda reer Soomaaliya kala hadda ganacsan tahay hadday ganacsada yihiin hadday culimo tahay hadday aqoonyahay tahay qof walba waxa la rabaa fariimaha caafimaad ee ka soo baxay wasaaradda ee adduunyadiiba ka imanaya meel walba maanta ay dhib yaraysay social media uu dhib yaraya meel walba tallaabooyinka laga hortagay xanuunkaasi la sheegayo in aad loo raaco oo aan la dheerasan iyo horta loo baahanya dhammaantii laynoga baahanya taa waxaa idinku xiisiinaya warbixin saa la sheegay waxaad moodaa saxaafadda qaarkeed waa taraaraysaa qofka cidda odhan karta xanuunkaa wuu qabaa kow waa wasaarad baa inoo qaabilsan wasaaradda caafimaadka weyaan markay xaqiijiso ee hubiso waddan walba cid baa u qaabilsan waana wasaaradda caafimaadka meel walba waxaa adarkaysaan laga dhawaaqaya leeya maanta waddankii heblaayo waxaa u soo dhacay afar qof waa markii la confirm gareeyey bay wasaaradda ku dhawaaqday yaa la geliyay sistamkii marka horta aanu iska ilaalino hadalka lala hor ordayo waxay ilaa imika maanta innaga saddex qof baa suspecti ama laga dareen ku jira ninkaad muwaadinkii aad shaaciseenaad fadeexada ka dhigteen ree hebelka magaciisa aad sheegteen iyo laba qof oo kale oo nin jeeris yahay saddexdaana waa laga qaaday dhacaankii waa la diray markuu warku soo noqdoon baa la odhan karaya ama qofkaas waa positive ugu qabaa ama ma qabo inta ka horeysa inta tinahda waa hebel baa qabaa iyo hebel ba ku dhacay xanuunkaasi waa dambiilo qaran shaqadiisii ma haysaga waxaa jira saddex qof oo kale oo laga yaaba social media ka dhegeysaneen oo qolada reer maamulka salal ay ku dareemeen dadka kasoo gudbay dee wadoogtiina runtii xaqiiqda iyonaan ka gudbin jabuuti iyo ethoobiya innagu si aynu kala xidhi karnaa ma jirto total baabuur baa kala xidhmasiya laba wad maata jidadkii iyo dhulka iska tallaabayna laakiin dadkeennu laba dhanba soomaaliba aynu ku degannahay dad wada weydeen jabuuti markii mustaqbal gumaysanayay ee boqolaalka salib lagu xiray haddana waa la gelayo maanta wad ogtahay dal dimuqraadiya oo iska caadi furan haddii albaabka la xiray la yaqaanay boqol wada oo kale laga soo baxayana geestiin
إن دمانتنا وقاسانون إذا كنا في دين تيد أدو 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 وينيسان ومر ربعين تقوحي لصوص صارو أدي أدو أدو وينيسان يعني نقبلنا وحكو نقبلنا إن حوشة ساي دمانتين مضحية من شبايا نسوء وقاما سكو قبسانو لطيالة كاسية يودي قروه كاسي أرنتا مارتين يعني قاعد كوه كلاب كهرشان مضحبو أنت فكرة سان إلا بقى فكرية سا ولاسكو من علاسكو ولا يهمنا كنا كرسان وضن دنا أنت عشر كيلومتر حدا جو جنتي سيدتي سلكي سا هذي لقى مار مواجه وحي لقى مار مواجه مالن بيجي بطلابا القاضي هاي ما سيد الله يراينا يو ووحي من دارا لكن ما أنت حالدا إنك جرنو لبطة قال ما وقلك كرنو إنه وعي جودي أنا خش قاينو إيه عنده وحي إنه رسورسيا أنت إذا هنا ما كجيدينو يعني جابن خلاص يا الله منا لباس إنه صورة قليان لكن شو حب مهمت ضاينا جودها كده يا رنو إنا متذكرني قيل يا موجات يسني قدوه ذي يوم كويس عطلة وذكو وحيب سقوه ذي كلا وحيسين كلا فوجادن ما كبر العريان كلا فوجادن إنت بقى تلاوي كعثمات كلا شريان نو برشة كست قريبة كست برشة كم ذي إن كست ده نمشي عرقت هاي وذكى وذكى بقول كبا ذكر بعض يوميها يجين أو رئيس بنك ساري يد سيلذي هي دكتور علوي بدي هذانا هذانا إنا نلاقي أحد يقول بس كده وضنه إنه نرشينا وضنا هذانا عن ده عن عربي كورتكي حنوكنا هذا تعيش سلانتا يدي تعيش كده واشها سوى البعض تعيش بينا أدي أد إنه وضنا لأن إنه وبهرنا بعد ما قلسين نيك ساك ورقة ده يستي مقدشة ورقة كده مقدشة حكوت على بدي بحكوت على هذا ممنوع رياض ودي أفر ديال الباك تجيه يعني أفرت إن وضعك وفرنا هذا نوعي برامش ما أنتوا عايزينه ده يعني ليه هيم جات كوال ممنوع وعلى هو قيل المدشوا هذا حاليا ما بيجي استيساك بعلب والصادرة وحين نبت جات كسليه هو تجري كرسي بلاي ستدي وماشى ويارلا جحري حد كي توب يوجرتين يعني له مقوله كيلومتر هي ساكن لبا لبا وصل بع لبا وصل بع فلوري إن جات كي والله حلو إذا هدرت لي إنك بعده مرة إنسان مقرعوس كنوع هاي ده يعني وسوسيل كني شيء قبل دوينا إنه اللي هو الدرانتان قرعوس كم إيش أجرى يعني جعل لاقة بعدي جري هذه منطقة كي مسكت ديني أنا لو حكوا في الله هاد منطقة إنا قوان كه قادر ما هاد منطقة حنوك هاي العركي إنه الله خمادي قادو فافيس بري بعده إن قف كستوي نقدر إسك إسك داي ده هذا قف كسرنا نقوم نسكت دهيو، ليش جو مكعبين، لأن بلادك وصوه مكسرة، هذي إيدي بيشتغل الوايد للصوت بير للصوت دير ما يدي، وده عثمان كأنه كتر بالنو، إنه با غير عن أفر صعدة شد صعدة نعورنه، هذا كتر بالنو، ونوتماتي أنا وربات واك، أنا قصد بير الله كمان دي هذي وده كي ما توقف فافس لواحكو، قوان كأنه قام قادر الشعب ليش ما لنا قطامو يكتوك سني هذي. لكن أود يوم دجال أكو جو جناي وحكمت ترى لكن س نقول بقى عنك شخص وقعته مدرس البلد قعته هي نقول صح إن شاء الله واحد نقول إلى هنا ما كنا واحد رجينا هنا صار نجاي ما في إلى السفر هذول اللي بدينا السفر نقول دجال كنت عايشنا هذا دول بس كودهان دعوة ديال إنت عاصي يعني جانا كسر قبل قبل يبرام مش كده رضا شبه الله حلي جانا كلا كده وتر تيفي كشبه الله ديو برام مش كان كده عفوا حد يبغى دار عنك ترى برام بوشيدان كله نهاي سيدا فيسبوك ويوتيوب كاشو على تي في وانا كما سنتين دا وش دا برامج كات يرد على شباله مسكح لا قد دعالي الا انكر شواما مرق لا شقي الا قروح واما Hey.